waxayna la joogaa saddexdii gudoomiye gobol ee degmooyinka aan maanta mastarbalaanada siinayno waxaynu siinaynaa hal gudoomiye oo ku hadlaya afka gudoomiyaasha oo ah gudoomiyaha gobolka sool mudane cabdikariin aadan xaaji diiriye bismi illaahi raxmaan raxiim alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin marka hore ilaaha raxmaankaabaa mahadiska leh una mahad celinayna mar labaadka waxaan u mahad celinayaa martidan qiimaha iyo sharafta badan ee halkan ku sugan ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan cabdiraxmaan cabdillaahi ismaaciil saylici golaha wasiirada barasaabada labada gobol ee halkan ku sugan agaasimayaasha maayirada xildhibaanada baarlamaanka xildhibaanada golaha deegaanka marti sharafta faraha badan ee halkan ku sugan ay ugu horeeyaan iyaguna haweenku dhammaan waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaan kadib halkan waxaan filayaa inaanu hadal badani oolin waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan oo hawshan qorshaynta qarankeenna loo wado hirgeliyey iyo wasiiradii u kala dambeeyey wasaaradda waxaan kaloo iyaguna u mahad celinayaa maayirada waddadii loo jeexay iyaguna ku socda muhiimadda qura ee aan anigu odhan lahaa ama kelmaddeedu waxay tahay in la ilaaliyo qorshaha tacabku la geliyey in gaar laga hayo haddii aynu wax walba inta aynu qabanno ha dhowto la yidhaahdo waar inaga daaya ama inaga dhaafa wax allaale waxay tarayaa tacabkeennii haba yaraaday ma jirto in tacab la geliyey waxaa lagu ilaalin karayaa waa adkaan waa in qof kasta oo mas-uula oo dowladdan mas-uulu haya xoolaha ummadda iyo qorshayntu waa xoolihii ummaddaa galay qorshahan la sameeyey in la adkeeyo oo la ilaaliyo haddaan adkaani iman wax kale hagaagaya ma jiro dadkeennuna ma jecla in wax la adkeeyo dowladnimaduna waxay ku dhisan tahay waa adkaanta aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu